macrifa kow oo macad si bilaasha shariicada islaamka loogu dhigto ayaa waxa ay duruustu bilaabatay kowdii bishii 10aad 2021 macadkan oo ay fureen wasiirada dalku waxaynu wax yar ka soo qaadan doonaa qalinjabintii ay ardaydani qalinjabiyeen iyada oo ay ardaydani yihiin gudidii inamada iyo gudidii hablaha macadkana insha Allah wasgarab taagna macadkaas imkana waa inoo furay macadkaas sheekh وزارة وحبرشادنا أنا كوكيلة يجرى سلام بعد كسيدة وزارة وحبرشادة إلى الله بينه وحلا وحده بعثنا ديارنا هاي أيام شيء وسيرك خير الله سيو كلمة وافية ودعائية وحول بالله بسوق يندري كأهداف الله معد كينا وينافري وزيرك هذا مثلية كل مؤسسة توعية أو كشقيسة كروقادستا مستواها دينتا iyo barida ardayda dhigata dugsiyada hoose dhexe iyo macaahida ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta soo qaban qaabisay nadwa cilmiyeed soconaysa muddo 2 sano ah oo lagu baranayo shariicada islaamka madashan shaacinta nadwa cilmiyeedkan diiniga waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha mu'assasada agaasimaha iyo qaar kamid ah macallimiinta dhigi doona qaybo kamid ah nadwada sidoo kale waxaa soo buux dhaafiyay boqolaal arday ah oo ka kala socda dhammaan dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa si ay uga faa'iideystaan nadwa cilmiyeedkan diiniga gudoomiyaha mu'assasadu isna waxa uu ku dheeraaday qiimaha uu leeyahay qofka xambaara ee barta diinta islaamka waxa uu faahfaahin ka bixiyay wanaaga uu leeyahay qofka barta cilmiga shariicada qofka cilmiga lehi waa runtii qof qiimo leh ka kalena waa sida dameer kutub sida oo kale oo aan cilmiga garanaynin sidaas uu noqonaya marka ilaahay ka inagama dhigo rag cilmiga barta wax walba oo lagu dadaalana waa laga midha keenaa marka insha Allah taala maanta waa furitaankeenii waxaan idin sheegayaa oo kaliya مؤسسة التوعية الإسلامية أو رنتي دلنيرada in badan la soo shaqeynaysay dugsi aan ka soo shaqeynay ma jiro dugsi aan la soo shaqeynay ma jiro waana wadaynaa insha Allah taala hawsha in ka soo waliba ardayda dugsiyo badan se waxaan insha Allah ku dadaalnaa bal intiina timi inaad intifaacsataan oo aad faa'iideysataan oo aad weelka u dhigataan diinteenana aynu u yeelano maaragtay cilmi u yeelano waa kanaga simaha mu'assasada oo faahfaahin ka bixinaya casharada taxanaha ee lagu qaadan doono muddada ay socoto nadwadu xadiidka waxa ka bilaabo doona kitaab oo hooseeya laga bilaabo al-40 li Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi fanniga labaad noqonay fanniga aqeedada fanniga aqeedadu waa fanni muhiim ah qof muxuu aaminaya imkana weerar waxa lagu yahay aqeedada هذا waxay gaala iyo shaadin sugu tagay sidii aqeedada inooga fasahaadin lahaayeen fannigaasina waxaanu bilaabi doonaa isagana kitaabka hooseeya ee loo yaqaan usul al-thalath fanniga saddexaad wuxuu noqon doonaa fanniga loo yaqaan al-fiqh fiqhiga islaamiga wala fiqh shafi'i imam shafi'i fiqhigiisina ka barano fiqhigana kitaabka hooseeya ka bilaabay inta badan laga bilaabo safinatu najaa fanniga afraada isaguna muhiimka ah qaadan doontaan la'aantina waxa soconay waa fanniga loo yaqaan luqada carabiga hada luqada carabiga garanaynin naxwa waxaan dhigtaa fiqhi iyo xadiis baan dacwo ku tarmayso cilmiga luqada waxaan ka bilaabnaa kitaabka loo yaqaan matn al-ajrumiyya ee naxwaha afarta kitaab ee soo qaadana usul thalath al-40 li Imam an-Nawawi سفينة النجاة وفقها هي كتابها متن الأجرومية أي نسوق على الله sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq oo kamid ah macallimiinta dhigi doona nadwa cilmiyeedkan ayaa geesiisa waxa uu ku dheeraaday una sharaxay ardayda nadwadan bilaabi doonta faa'iidada ay ka heli doonaan cilmiga diiniga if iyo aakhiraba isagoo oo kula dardaarmay ardaydu in ay si fiican uga faa'iideystaan inta ay ku jiraan waxbarashadan bilaashka cilmiga sharciga fadli waxa ugu filan bah aayadu akhrinayay macallin Cabdirasaaq xafidahullah ta'ala ilaahay uu shahida Allah annahu la ilaha illa hu
والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط